kulankan ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa soo qaban qaabiyay siyaasiga isbeddel doonka ah Hussein Hassan Abdi waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya odayaasha dhaqanka siyaasiyiin iyo qaybaha haweenka iyo dhalinyarada ujeedada kulankan ayaa waxa uu ahaa wada tashi ku aadan doorashada dhici doonta 17ka November ugu horeen waxaa kulanka ka hadlay Hussein Hassan Abdi oo ah musharaxa u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in isbeddel la helo go'aanka geedka deegaanka boqol sano oo dambe ya Hussein arinka Hussein walaalima Hussein sababta maxay tahay waxaan kasnaa hadii walaashay ee jikada ku jirto hilib ay soo qaris bariiska kariye baastana kariye haddana ay gaajaysan leeleed lankana lay siyaas dhibaato taal walaal iman sii waaya meesha tala loo baahan yahay waxay ila tahay marka walaalaha mas-uuliyiinta xildhibaanada ah u sheeg walaal jara nus wadama aniga waxaan siri federaal nidaamkii walaalaha keenkii ma gorgaasoo haa nin soomaali sheegto oo intaan asagoo dibardiya oo jara boosaasina maa ku helow gelowna maa ku helow hargeysina ma jara nin labaatan iyo laba sano ana hayn raaxo laa saddex sano waa kibar iyo lumihaa qaar ka tirsan xildhibaanadii kulanka ka soo qayb galay ayaa iyaguna tilmaamay in ay ka fiirsan doonaan hoggaanka Koonfur Galbeed oo iyaga laga rabo in ay doortaan ummad turjumaane bulshada Koonfur Galbeed yaan baarmi sadid gobo adeer go walaal ma keen ibn la raba ku baahayto adii ilaahay inta xisaabta maasa walaal garabay noobiyo aad ku baahdo may boor noobiyan la farab ilaahay ma diisu deeg ilaahay ma ka mahadiyane amrin allah doorashada min ilaahay ku faraane la tamaana ma mooshini ay la doorbe ay la koofur galbe geeta tumad ii koor mushara koofur galbe qalatay aqoonni aan la geeta tinay la fadhiyana inta bishii ana bayga wa arbaa ilaahay ma diisu mushara oo ma tan ka miska saara allah iman ka aad tiiso surat al-baqara ama surat al-baqara ayat ama la bogol la farti le tadaw ila ay yuhan kulla ya ma'ali shahid ka karrabaye wallahi mirti minkum wa ila shah wallahi sabirin alim ila ay yuhan dhortana unna wahru marka Hussein Mohamed Farina in ayat asa turbina ma kullat Hussein Mohamed Nur Somali News TV magalada Baydhabo.